gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daada iyo maanta wareysi gaar ah TV-ga caalamiga Star TV ku siinayay gudaha magaalada Ceeri Gaabo ayaa ugu horeyn ba hambalyeeyay nabadaynta xukuumadda Soomaaliland ka wado degmada Ceelif Weyn isla markaasina baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhexmartay deegaanadaasi marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u hambalyeeynayaa nabadaynta ka socota gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceelif Weyn oo arrin aad u fool xumi ay ku soo noqnoqotay degmada oo runtii aanay ummadda Soomaaliland iyo ummadda Islaamka iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaa intuba aanay marraba jeclaysanayn arrinta ka socotay degmada Ceelif Weyn maanta aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa insha Allah ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay guul dhaliso oo nabad waarta dhaliso dadkaana waxaanu leenahay war nabadda u hoggaansama in badan baa ummaddaasi idinku soo noqnoqotay in badan baa waqti la idinku lumiyey in badan baa adduun la idinku bixiyey in maadeerayaal u hoggaansama nabadda waan ku hambalyeynayaa wasiirka maraya waan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka waxaad moodaa isbeddel inuu ka jiro aad baan ugu hambalyeynaynaa waana soo dhoweynaynaa wixii wanaaga waanuna ku garab gelinaa insha Allah. Maxamed Jaama Xasan daadayo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay muranka ka dhex dilaacay shaqaalaha waxaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi. Talabaad waxayna ayaamahanba ka aanu magaalada gobolka ka baxayay isna TV-yada ishaysi durba soo ifbaxay oo ka soo ifbaxay markii ugu horreysay wasaaradda warfaafinta wasaaradda warfaafinta dhibaatada ay maanta keentay annaga xisbahan markii horeba inta halkaa imika soo isku haysataa dhib unbay nagu haysayo waa raggii noo diiday inay TV-ga qaranka aanu ka tirsannahay inay warka iga tabiyaan marka haddii la bedelo la yidhi qaranku isbeddel buu ku jiraa isbeddelka qaata meesha nin uma dhalan qaran baa leh nin baa imanaya nin baa tegaya ma joogay cid iska joogaysaana ma jirto gobolka Sanaag wuxuu ku qanacsan yahay in la bedelo rejiimkii hore hayse wasaaradda waxaa la qirayaa wasaaraddaas inaanay ahayn wasaarad dhexdhexaada inaanay ahayn wasaarad dadka u khadimta oo dhan inaanay ahayn wasaarad mar walba xisbiyeysan dad lagu ururiyey haddii maanta la yimi oo la yidhi warbalan waxaan kala guro inay qayladu cirka u baxdo may ahayn wasiirkana waanu ku hambalyeynaynaa isbeddelka uu ku sameeyey wasaaradda guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag daaday Jaama Xasan waxa uu gebagabadii ka hadlay shirkadda DB World ee maamusha dekedda magaalada Berbera ee heshiiskeeda uu ku jiray inay samayso wadada Berbera ilaa Wajale waxaana uu dhanka kale dhaliilay wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliland shirkaddii lalaha waxay soo gelinaysaa dadka dhaqaale oo dekad cusub bay dhisaysaa oo waday dhisaysaa oo waxyaabo isqabaynaysaa oo khayr baa gacanta la gelinaya oo durba tiri in wadooyinkii ay ku ballan qaaday samayn mayno wasiirka khaarajiga Saad Cali Shire iyo safiirka inoo jooga Imaaraadka waa kuwii yidhi waxaanu samaynay shirka dawladdu leedahay waanu dhaqaale dawladda ku shubnay annagaana boorka ku jira annagaana la aaminaya oo qaranka dhan ee Soomaaliland la yiraahdo ood ciidan kale oo booliis kale oo buuraha leh ee dahab kale ee badda leh ee xoolaha leh ee dadka 5 milyan iyo abafkay ku nool yihiin cidi aamini mayse labada yaadaa nin baa la aaminaya adar haddaad dalkii injoo ka dhigteen oo aan cidi idin aaminayn waxay ceeb ku tahay arrintaasi dowladnimada iyo wasiirnimada iyo safiirnimada aad idinku haysataan maanta ayay ceeb ku tahay waayo waxa ceebaysan dowladdii aad ka tirsanaydeen ayaa ceebaysoo tiraadeen annaga ayaa wax keenayna oo nala aaminaya laakiin dowladdaanu ka tirsanay cidi aamin mayso ictiraaf ma haysato dowladnimada aad madaxda ka tihin bay ceeb ku tahay arrintaas ninka ka danaysanaya qarankana u danayn maayo cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceeri Gaabo